aqoonyahan maxamed cali bile oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa tafsiil adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga wadani. Mas-uuliyiinta xisbiga wadani ayaa maalmo dhoweyd xisbiga kulmiye ku eedeeyey in bog siyaasadeedka xisbiga kulmiye yahay mid laga dheegtay bog siyaasadeedka xisbiga wadani, balse arrintani waxaa nasiib darro ku tilmaamay isbarbardhigna ku sameeyey bog siyaasadeedka xisbiga kulmiye iyo bog siyaasadeedka xisbiga wadani farqiga u dhexeeya. Aqoonyahan maxamed cali bile: war barnaamijka 2016 baa la qoray xisbiga kulmiye barnaamij inuu sameeyo wuxuu bilaabay labadii kun iyo wakhtiyadaasuu bilaabay, waa xilli dhowr iyo toban sanood ka soo wareegay, waa xilligu kaambeenada soo galay, mar kastana kaasun buu kor usii qaaday usii improve garaynaya. Xisbiga wadani waxaa dhalay oo ka dhashay barnaamijka xisbiga kulmiye ee mudane axmed maxamed siiraayo ee ahaa in la furo ururada siyaasadda. Dee xisbiga dhowr iyo toban sanadood horteed barnaamijkiisa bilaabay inuu qoro nashqada kama waxaadin xisbiga 2016 qoray. Second, dee kulmiye iminka maaha xisbi bilaabmaya, waa xisbi hore loo soo tijaabiyey, waa xisbi wax badan soo qabtay, waa xisbi ay waxyaalaha qaarkood qabiyo ka yihiin, waa xisbi qorsho badan haya oo sii soconaya. Wadani weli mabuu dhalanba, weli mabuu bilaabinba, waxaan waa tiiri. Dee tiirigiiba laga xaday marka tiraahdo adoo practical soo maray, dee waa mid subxaanallah. Sidoo kale aqoonyahan maxamed cali bile oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye waxa uu fariin adag u diray musharaxa xisbiga wadani. Dee mudane cabdiraxmaan ciro siiraayo horti ilaa iyo maantana isaga dowladda ku jiray oo maanta isagaaba dowladda ka tirsanaa, miisaaniyadda dalkana isaga ansixiya, wixii miisaaniyad dalka soo martay 2-12 sannadood soo dhe intaba waxa saexay mudane ciro. Dee hal askari muu kordhin lacag, mar keliyo lacag kordhiyey mushaar, markiina isaga isu kordhiyey baarlamaanka kordhiyey, bodyguardkiisa umuu kordhin, isagaa mushaharkiisa shaksiyan kororsaday. Marka hadduu kartid cidu kordhinayo, de horta 2-12 sannadood ninka kusoo horfadhiyay mushahar kuu kordhin waayey ee waashmaankiisa uu kordhin waayey, beriga aan imaadaan mushahar dambe mashalaad wax iskaga karinaysa, shalaba waad noolayd adoo noolo taagan. Marka dee xirsina dowladdu ku jiray mudanihiisa, isaguna dee hal askari umuu kordhin mushahar. Marka anigu qofka waxaa lagu qiimeeyaa ficilkiisa, qofku wax afka ka yidhaahdo wadda kuma qiimeynaysa. Anoo waxaan qabaa mudane cabdiraxmaan, anoo ixtiraam badan u haya, 2-12 sannadood oo uu miisaaniyadda Soomaalilan saxeexayay isagu, oo aanu hal askari oo Ilaahay abuuray mushahar u kordhin, haddaad 10 sannadood oo dambe ay doorataan iyo 5 sannadood waan soo toosaya, intii hore waan hurdayo, markaasun baa mushaharka idin kordhinay, markaasaan idka dhasan weerka. Idris Ismaaciil Cabdi, Real TV, magaalada Hargeysa.